shaqaalaha tababarka qaadanayay ayaa ka koobnaa 16 ka mid ay ahaayeen caruurtii shaqaalihii ka howlgali jiray hay-adda duulista hawada xilligii dowladda dhexe, kuwaas oo ka baxay jaamacadaha dalka. Waxaa kormeerka uu ku tagay wasiir maxamed cabdulaahi salaad oomar dugsiga tababarka shaqaalaha, kaasi oo ku saabsanaa qaabka loo sugayo amniga garoonka diyaaradaha ka soo degaya kuwa ka baxayo iyo rakaabka saaran sidii ay u heli lahaayeen adeegyo hufan. Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka qaadanayay ayaa soo dhaweeyey waxayna u mahad celiyeen doorka wasaaradda ay ka qaadatay. waxaan baranaynaa security and safety, civil aviation and risk management ayaan baranaynaa. waxaa ka mid ah sida oo diyaaradaha in iyo rakaabka raacaya in la badbaadiyo, khatarta laga ilaaliyo, dhibaatooyinka kusoo wajahan in laga hortago. halkan waxaa nooga bilowday glass oo aan international level ku baranayno oo security ah. waxyaaba aan hore u baranin ayaa hadda noo kordhay, wax badan ayaa ka shaqeynaya civil aviation-ka. Soomaaliya horumar fiican ayay gaaraysaa, macalimiin fiican oo international loo keenay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabo ayaa xusay in ay soo diyaariyeen shuruucdii maamulka hawada uu horey dalku u lahaa, isla markaana ay ku wareejin doonaan maareeyaha. waxaan rabaa maareeyaha inaan u sheego dhammaan shuruucdii hore aniga waa soo aruuriyey, waana haayaa oo ku saabsanay safety-ga iyo certificate-ka oo air worthiness-ka, xeerarkii oo dhan juhdiyaan gelinay wasaaraddii ku yaaliin, waana kugu soo wareejinaynaa. Soomaaliya oo dhowaan la soo wareegtay maamulka hawadeeda ayaa hadda xoojinaysa tababarka shaqaalaha ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee maamulka hawada dalka. Tan iyo 1991-kii burburkii dowladda dhexe dalka waa tababarkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo loo qabta shaqaalaha hay-adda duulista hawada, isla markaana uu ahmed weyn u leeyahay sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada mudane maxamed cabdulaahi salaad oomar. koorsadan hadda aan bilaabayno oo ah ku saabsan security-ga aviation-ka waa koorso aad iyo aad muhiim u ah. diyaarado badan ayaa Soomaaliya raba oo international ah inay Soomaaliya yimaadaan oo Soomaaliya ka shaqeeyaan. mid alla midda timaado waxay sameysaa baaritaan ayaa waxay ku sameysaa sida aan security-ga airport-ka u hagaajinno. Cabdulqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.